munaasabad lagu soo bandhigay dhalinyaro ku guuleystay xirfado ganacsi oo ay halabuureen oo loo maalgeliyay ayaa waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo hayaa Muuse Maxamuud Jeesow. Munaasabadan oo ahayd mid lagu maalgelinayo shan qof oo ka mid ah guuleystayaasha tartan ay la galeen ilaa 400 ganacsato ayna iska kaashanayeen maalgelintiisa kambeedina shaqadoon iyo mikro dahab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota shirkadda mikro dahab shaqadoon dhalinyaradii ay maalgelinayeen iyo marti sharaf kale. Cabdirasaaq Muuse Xaaji Warsame oo ku hadlaya magaca ururka shaqadoon ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka tartanka iyo cidda ku guuleysatay, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ku dhiirigeliyay inay ganacsigooda horumariyaan. Dhalinyarada hadda maanta aanu xafladda u fadhinno oo shanta qofood ah oo micro dahab ay siin doonto amaahda business plan-kooda tababarka ku dhamaystirtay labada bilood, waxay ka soo dhexbaxeen boqolaal qof oo shortlisted loo soo sameeyay ay ka mid noqdeen. Boqolaalka qof ay ka soo dhexbaxeen waxayse u soo dhabar adeegeen intoodan hadda maanta guuleysatay inay u nuglaadaan tababarku, ay u dulqaataan wixii loo dira, ay ka gacantooda ay ka geystaan wixii aqoon aysan u lahayn ay bartaan, waxayse ku barteen tababarka in business dhaxalgal ah la qori karo, lala tagi karo financial institute-ka ee waddanka ka dhisan si ay u maalgeliyaan fikraddaadi ganacsi aad haysatid, fikraddaadi inaad adigu haysatid ay kula qurux badnaato, inaad adigu qortid aad meel la tagtid waxay u baahan tahay waqti iyo dadaal. Dhalinyarada haddii aqoonta iyo xirfadu iyo khibraddu laga dhiso inay wax sameynsan karaan sida maanta aan anagu u wada fadhino ay aaminaan, taa waxaa cad waddanka haddii dhalinyarada uu ka hormaray inuu horumarayo. Ciise Cabdishakuur Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkadda mikro dahab ayaa soo bandhigay qaabka maalgelinta ee shirkadda mikro dahab, ujeedka iyo barnaamijyada ay maalgeliso. Ujeedooyinka oo barnaamijkan loogu talagalay waxaa ka mid ah in shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada si looga baxo shaqo la'aanta, firfircoonaanta iyo dhiirigelinta dhammaan ganacsatada, khaasatan ganacsatada yaryar. In shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyarada hal abuurka leh ee soo bandhigaan fikradahooda ganacsi. Barnaamijkan ujeedin waxaa loogu talagalay waa Youth Enterprise Initiative. Waa barnaamij oo in muddo soo socday ugu yaraan 4 bil. Dhalinyarada badanaa ka soo qayb gashay ilaa waxay gaarayeen aad u badnaayeen 30-40, waxay soo bandhigeen fikradahooda ganacsi. Marka maanta waxaa ugu talagalnay inaad dadkaas fikradahooda ganacsi soo dhigeen inaad maanta u suurtagelino mirahooda inaad u suurtagelino. Qaar ka mid ah ganacsatada shaqo abuurka maalgelineed loo sameeyey ayaa mahadcelin ka sokow dhalinyarada aan ku guuleysan ugu baaqay in dadaalkooda ay sii wadaan, waxayna muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin guusha horumarineed ee ganacsigooda. Macro dahab waxay noo suuragelisay inay noo maalgeliso mashaariicda aan soo gudbisanay. Sidoo kale shaqadoonka u marmo waa connection-ka ama isku xirihii noo suurageliyay inaan soo gaarnay heerkan aan maanta winners ku noqonay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Macro dahab iyo shaqadoon organization. Waxyaabo badan waxaan baaq u jeedinayaa dhinaca dhalinyarada inaanay daalin oo ka daalin in ay proposal-kooda ama cusheyooda gudbisadaan. Maanta haddii aanay guuleysan berri bay guuleysanayaan. Haddii aanay berri guuleysan saadan bay guuleysanayaan. Haddii ay saadan bay guuleysanayaan maalintii xogta guuleysanayaan inaanay ka daalin. Runtii ma aha in qof iska daalo oo yiraahdo maanta waa weysay berri ha noqon. Ha daalin, soo noqo. Berri haddana soo noqo. Maalintii xogta soo noqo. Haysdeen macnaha maanta fikirkaagi waa waxba waa noqon waayey berri wax kale abuurin. Tomorrow mid kale abuur. Imow, ha daalin adiga. Guusha waa gaaraysaa, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Muuse Maxamuud Jeesow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.